18 goob caafimaad baa la dhisay, 5 isbitaal baa ku jira layiri, 5 isbitaal. Waxaan rabnaa in la tuso la taabsiyo isbitaal waa taqaanan magaalada Hargeysa, halkii isbitaal bay leedahay dhaxashay, buur mana kii bay leedahay, ceerigaaba kii bay leedahay, burcana kii bay leedahay. 5 isbitaal ee waaweyn halkii laga dhisay, madaxweynuhu wuxuu soo qaaday in isla xisaabta meel fiican la gaarsiiyo. Waa qodobkii ugu aad baan u qoslay markii layiri isla xisaabtanka. Madaxweynuhu wuxuu maanta horteenna ka khudbadeynayay isagoo hal qof oo musuqmaasuq u xidhanay aanu jirin, balse beddelkeega ay jiraan kuwa hadal iyo xoriyatulqowlkii caadiga dastuurku baneeyey ayuu xidhan ay jiraan buu madaxweyne horteenna ku khudbadeeyey. Waxaa la soo qaaday 89 mashruuc oo dalka ka fulay oo dhammaantood maray guddiga qandaraasyada. Ma runba guriga fooq halkan laga dhisayo maxamed cali bilo dhisaa qandaraasyada muu maray? Halkan baakisha u dhisaya diyaaradda la saaray lacag baa gashay qandaraasyada may martay? May marin. Xildhibaan maxamed abiib yuusuf oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada somaliland waxa uu isdul taagay islamarkaana uu noqday khudbad sanadeedkii madaxweyne biixi oo uu saaka u jeediyey baarlamaanka somaliland. 5 sannadood oo laysoo doortay markii ugu horreysay baan dhegaystay khudbadda dastuuriga ah ee ujeediyey madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland. Waxay idin la sheego dadka la xusuusiyo raadraaca taariikheed ee khudbaddan, inta jeere madaxweyne uu khudbad dastuuriga jeediyey iyo inta golo baarlamaan ee loo jeediyey, laakiin lama sheegin. Israafka ugu horreeya wuxuu ka muuqdaa buuggannan hayo, ayuu ka muuqdaa lacag qaali lagu daabacay waddanka abaaro, sicir barar iyo bisaaradaha ka jira. Waxay ugu filnaa in aniga lay dhiibo 3 warqadood oo A4 oo isku xidhan oo cadcaadi lay dhiibaa ku filnaad, waayo daamika markaan qaadada waa khasaare weeyey dee. Waayo kitaab qur-aan oo shelfiska la gelinaya maaha, insaan loo qurxiyaa lacag badan bay qaadatay, wax bilaash ku baxayna maaha. Khudbadda madaxweynuhu waynuucda daranaarta madaxweynuhu markii aan ka daawan jiray shaashadaha ama sanadkii hore halkaasaan fadhiyey cup coffee la yidhaahdo, khudbad ka wanaagsan tiiba ahayd tii sanadkii hore. Khudbad ka wanaagsan buu madaxweynuhu jeediyey. Maanta wuu deganaa. Waxaan rajeynayaa inay deganaanta qayb ka ahayd inay maxamed abiib iyo xildhibaano kaloo la mid ay hortiisa fadhiyeen ahayd deganaanta madaxweynuhu, oo dhallinyaradii dalka usoo kacdaya oo dhegaysan iyo rajada iyo waxa wanaagsan ee ummadda u sheegayo. Qoladii hore male madaxweynuhu ku buuqi jirtay. Itaa markaa ka yimaado dee markaad aragto khudbadda miisaanka ay leedahay dastuurku siiyey iyo buuggan waxaa ku qoran in madaxweynuhu inta badan ay qolada wasiiradii soo qorqoreen isma laha. Khudbad qaran baa la yidhaa, waa khudbad miisaaman oo ka hadlaysa qaranku dhinacyadiisa kala duwan. Buuggani laakiin 77% waxaa ku qoran warbixinaha caadiga meelaha guddiyadu jeediyaan oo kale ku qoran. Waxaa la dhisay intaasoo maxay, waxaa la dhisay intaasoo maxay, waxaa la dhisay intaasoo maxay oo iska hadal tiro badan. Waxyaabaha xusidda mudan waxaa ka mid ah in madaxweynuhu aan ku bogaadinayo marka ugu horreysa inuu arrinta doorashooyinka madaxweynuhu aad u dulistaagay oo yidhi doorashooyinka dalku way soconayaan, si waana la qabanayaa doorashooyinka dastuuriga. Aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha, waanan ku bogaadinayaa madaxweynaha qodobkaasi. Dalkani inuu taayirku wareego oo dimuqraadiyaysa uu shaqeeyo faa'iidaa ugu jirta shacabka. Taayirkaa wareegaya ama xoogaa u wareega ama yar ha u wareegay, maalin buu kii khayrka qabi fuulayaa. Markaa waxaynu garab istaagaynaa oo aynu taageersannahay socodka doorashooyinka, waynu taageersannahay. Waa xusid mudan oo intaa uga gudbiya madaxweynuhu wuxuu ka hadlayay siyaasaddu uma baahna ballanqaad been iyo humeeg siyaasadeed oo aan hubanti lahayn, laguna gaadho guul siyaasadeed. Waa runtii madaxweyne, waa runtii. Laakiin waxaan leeah lima taquuluuna maa la tafcaluun bilhayli. Waxaa markhaatiyo qodobkaa burinaysa in warbaahinta madax bannaan ay bannaan ka joogta hoolka yaa burinaysaba. Tusaale kaloo soo qaata uma baahniba, waayo in si fiican laydinla shaqayn doono ballanqaadka xisbiga kulmiyaha warbaahinta madax bannaan leh oo weliba laydin horumarin doono. Waxaa xusid u baahan iyaduna inaanay iloobin u baahan in qaar ka mid a warbaahinta kuwii idin ku waaweynaa ay maanta xabsiga dhexe Hargeysa ku jiraan. Taana aad baan uga xumahay inay sanadkii hore duubayeen baan rajeynayo halka taagnaayeen. Guud ahaan markaad aad eegto buugga waxyaabihii la filayay shacabku filayeen lagaga hadlo aad looguma soo xusin. Waxaa ka mid ahaa lacagta faa'iidadeeda ka dabarbara 37% ku dhacaa ee doodii baarlamaanka halkan ka baxday madaxweynuhuna khudbadda kaga jawaabeen, lacagtaa sanduuq ay ku dhacday halkay ku maqantay, laakiin laguma soo qaadin. Waxaa la soo qaaday 89 mashruuc oo dalka ka fulay oo dhammaantood maray guddiga qandaraasyada. Ma runba guriga fooq halkan laga dhisaya maxamed cali bilo dhisaa qandaraasyada muu maray? Halkan baakisha u dhisaya diyaaradda la saaray lacag baa gashay qandaraasyada may martay?
wadada weyn uu kasoo bilaabay maxaa la yidhahdaa agaasimaan madaxtooyadu buurta kala jeexan ee madaxtooyada kusoo dhammaatay halkan golaha hortiisu guddiga qadaraasada may martay may marin may marin waxaa xusid mudan oo dul istaagaya arrinta abaaraha weli dalku abaaru ku jiraa xoolo way dhimanayaan weli meelaha qaar oo xoolaha muhiim u ahaydna roob badani kama diin waxa weeye abaaraha 127 lacagta dalkaa bixiya baa layidhi lacagta guddiga waaheen ku saabsanayd arrinta waaheen ku saabsanayd madaxweynuhu lacagta u sheegay ganacsatadu sheegay si fiican buu halkaa u sheegay laakiin lacagta abaaraha dhowr jeer baa halkan kaga hadalno golahana kaga hadalnay wixii muumalka unbay madaxweynahuna usoo gudbiyeeno lacagta abaaraha ku baxday iyo qoysaskay gaadhay iyo intay ka fargaraysay iyo intay ka gooday warbixinta madaxweynaha kuma xusumnayn halkaasina waxaad nusqaan kale oo guddiga abaaraha un ka muuqatay dee warbixinteedii waxyaabaa qosol kale ku jira waa ka mid ah maxaa la yidhahdaa khudbadda madaxweynaha waa ka mid ah 150,000 oo buug baa oo dastuurkaaba la qeybiya layidhi buugta dastuurku waa free waxa laga qaataa maxaa la yidhahdaa meeshan halkan garyaqaadka guud baa laga qaataa dastuurka ayaa laga qaataa halkan baa laga qaataa waxay ku jirtaa somaliland low.com websiteka la yidhahayo ninka muwaadinka ee reer somalilandna sharaftali uu dadka reer somalilan ugu kaydiyo shuruucda ka soo baxda dalkao dhan buug baa la qeybiyey ma waxqabad baa dastuurku waa sharciga ugu weyn ee uu dalkani leeyahay in la qeybiyo waxaa ka wanaagsan inay madaxdu isku wacdido oo lagu dhaqmo dalkiiyo dadka lagu dhaqo waxaan kaga baxayo oon kusoo gebagabaynayaa lacagta ciidamada qaranka qalabka sida shan sannadood ayuu maanta baarka ka jaray madaxweyne muuse biixi cabdi 4 sannadoodee hore ee halkaa uu ka khudbadeeyey $1 looma kordhin ciidamada qaranka laakiin ragaan ka mid ahay ayaa ku ololeeyey oo golaha fadhiya maanta inay miisaaniyadda ciidanka qaranka ay kordhin doonaan ilaahay baa mahad iska leh ilaahay ayaa mahad iska leh waa kordhino golahana kordhiyey in dareenkaygii baa lagu soo kordhiyey 20% tan beersadna waa anagii halka kaga darnaa ilaahay baa mahad iska leh madaxweynaha markaanu aanu dhalilayno faa'iidooyinka caynkaasee faanka ugu filan ragga uu soo kordhiyabaana anagu intay qaar ku leeyihiin madaxweyne lacagta ciidanka ma kordhin karaysid annaguna waxaan lahay waad kordhin kartaa madaxweyne miisaaniyaddeenna way ka go'aysaa baanu lahay kuwa waxa fiican u sheegaa nee ma nihin kuwa wax xun u sheega ma nihin si xun wax u sheeg ma nihin kuwo guulaha waayo tallaabo kastoo wanaagsan u qaado madaxweynaha qaranku guul bay u tahay qaranka tallaabada maanta ku faanayo tallaabada ugu mudan bay ahayd ee halkaa ka dhacday annaga iskale golahana iskale hordhigga iyo xasuusinta madaxweynahana annagaa lahayn 101 degmo ee miisaaniyadda layidhi waxaa la gaadhsiiyey kabka la gaadhsiiyey layidhi xukuumaddu dee ma jaagoysa xeer baa siiyey degmooyinka dee lacagtaas xeer baa siiyey golahan ka soo baxo sharci baa siiya 101 degmo ee dalkani leeyahay wuxuu madaxweyne u hayo ama golo baarlamaan u hayo maayne sharci soo baxay baa siiyey taana oo wax lagu ololayn karo lagu kaambiin garayn karo ma noqon doonto taasina 18 goobo caafimaad baa la dhisay 5 cisbitaal baa ku jira layidhi 5ta cisbitaal waxaan rabnaa in lana tuso la taabsiyo cisbitaal waa taqaanaan waa inuu la mid noqdo cisbitaal marka la leeyahay cisbitaalka weyne Hargeysa cisbitaalka weyne maxaa la yidhahdaa Borima cisbitaalka weyne Burco Kaceeri Gaabo iyo Kalaascaanood in la mid noqdo yaa la doonayaa hal cisbitaal oo cisbitaalada u dhigma oo dalka laga dhisay anigu moogi magaalada Hargeysa halkii cisbitaal bay leedahay dhaxashay Boorimana kii un bay leedahay Ceeri Gaabo kii bay leedahay Burcana kii bay leedahay 5ta cisbitaal ee waaweyn halkii laga dhisay natu soo taabsi waan u baahanahay waxba lagama soo qaadin in booyada la dhaamiyey baa buugan ku qoran oo intaasoo kunoo booyadood oo biyaa la dhaamiyey booyadahaasi meel ceel laga qoday lama sheegin warbixinta kuma jirto meel riig laga qoday kuma jirto meel roobka loo diyaar garoobay abaar fariintii ka diray berigii dhoweytoole abaaraha golo ku hadlayey aad bay meelo badan u afacday gobollada bari khaasatan waxaan u sheegayaa shacabka walaalaha ee haraadan inaan sii wadi doonno fariintiina inaan gudbinno inaan sii wadi doonno inaan biyaydiin raadinno waxayd warbixintan maanta inay ku jirto qorshaha biyo qabatinka ee meelaha gaarka ee abaartu taabatay inay ku jirto bay laakiin kuma xusinayno goob goob iyo deegaan deegaan ugu ma xusinin riig la qoday oo wasaaradda beeraha qoday inay kuma jirin wuxuu madaxweynuhu inooga dacwooday biyaha Hargeysa inooga dacwooday biyaha Hargeysa madaxweyne $70 million ba ayaa galay oo xaqiiqo ah oo marag madoona galay
todobaatan milyan ee dollar madaxweyne inaanad noogaash ka toonin inaad maad aragtay aad dirto mas-uuliyiintii khusaysay aad u yeedho miiskaaga fadhiiso lacagtii halkay martay biyaargiisa todobaatan milyan oo dollar cadcaddo ceelka ku yaalla ama ood weyne ceelka ku yaalla ayay hargeysa biyo ugu keeni kartaa ay waraabin kartaa haddii inta ku dhow eeriyadeeda biyo laga waayo madaxweyne wuxuu soo qaaday in isla xisaabtanka meel fiican la gaarsiiyey oo qodobkii ugu aad baan u qoslay markii layidhi isla xisaabtanka madaxweyne wuxuu maanta horteenna ka khudbadeynayay isagoo hal qof oo musuq maasuq u xidhayna aan u jirin balse beddelkeega ay jiraan kuwa hadal iyo xoriyatulqowlkii caadiga dastuurku baneeyey ayuu xidhan ay jiraan buu madaxweyne horteenna ka khudbadeeyey hal qof oo musuq maasuq u xidhayna ma jira maanta subaxaa saaki waa ugu beriyey ee madaxweynuhu khudbadda dastuuriga akhriyey waxaa kaga baxaya warbaahinta madax bannaan leh xoog baa tiin xooggiinna dalka si sharaf leed ugu shaqeyn jirteen ugu shaqeeya sidii karaamada lahaydeed ugu shaqeyn jirteen ugu shaqeeya dulqaata waan ogahay meelo badan baan laydinku ogolayno halkan walaa ayaga badda maalin walba waxa la yidhahdaa kamaradda ha la duubo ha la sii warbaahinto maydaasanayna oo dagaalana qaar idiin dagaalama ilaa madaxtooyada geeyey oo idiin sii daaya oo yidhaahdaba garanaysaa warbaahinta madax banaan baabka laga furo yidhaahda maalinta laydin qadiyo ee kuwa maalinta idiin baahan yihiinna idin raadiya ee saxaafadda madax bannaan jecel dalkan maalinta la baahan yahay nimanka siyaasiyiinta ee kuraasida raadinayaan waa laydin jecel yahay aad iyo aad baa laydin jecel yahay marka kuraasida la gaadhana waa laydin naca horta aamiin dhaha inuuna maxamed abi ilahi saas kula ka dhigin aamiin dhaha aamiin dhaha annagaa buuxidhiina cajaladii saaka halkan ka baaqday anigu idinkuma ogi inaad balaayo sheegtaan idinkuma ogi inaad dalka intiisa xun aad fidisaan waxaan idinku ogay inaad dalka intiisa fiican fidisaan waa sanin iyo garaadkii waxaan isleeyahay madaxweynuhu fikirkaasi kiisii maah markii ugu dambeysay madaxweynuhu isagoo warbaahinta madax bannaan intuu ballansaday maalmihii ugu dambeeyey musharaxnimada madaxweynaha waxay ugu dambeysay isagoo sheegay saxaafaddu siday ugu kala dhow yihiin weliba sheegay siduu u kala jecel yahay oo yidhi qolada iigu fog ee mucaaradkaabaan jeclahay cidda madaxweynaha kusoo kordhisay talada xun ee in saxaafadda laga joojiyo meelaha u ka hadlayo waxaan leeyahay mudane madaxweyne kuwaasaa u baahan inaad iska fogeyso kuwaasaa u baahan inaad xafiiskaaga ka burisood ka eryato idinkaa laydiin baahan yahay khudbaddan madaxweyne aan ka baxday iminka idinka idiin imanaysaa idinka idiin imanaysaa iminka goordho baa laydinka soo wada daba hadlayaa waxaad ka yeelaysaan daan iminka idiin sheegi maayo idinkaa dooran doonaa shacabka jamhuuriyadda somalilan waxaan u sheegayaa gacmahaynu isqabsanaynaa wanaaggaan isku kaalmaysanaynaa ilaahay baa yidhi wanaagga isku kaalmaysta wanaagga isku kaalmaysta ibraan jokar cba tv hargeysa